بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ومد الصومالية سود وهذا بلك جبتان وين السلام يا سلام تسلام كان يقول السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ميل والباك جبتان الله إن كنا وديرو بالله كريم أنت نبكت الله عافية أنت عافية الله عافية كذا الله وزيادة أنت وحيس وحبرك الله سيو أنت وحيس توحيد الله وبركيه ميتي إسلام كوني متين الله ونحرسه والدين كنا الله ونحرس أنا إن إلهي نود بنحرس بالله كريم إن شاء الله ما نسوق لين مركا een maanta waxaan rabaa barnaamij aan ka hadlo een xagga baarlamaanka iyo shuruucda wadanka iyo nimankan hadda een ku guuleystay dowladnimada barnaamijyada ay maartay biryahan wadaan ayaan rabaa inaan wax ka yiraahdo marka umada Soomaaliya soo dhawaada siina gaarsiiyay billaahi kariim waan salaam aya dhamaan inta aad ku jirtaa een walaal si gaarsiiyay waxaan rabaa nimankan mucaaradka ee siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladnimada noo guuleystay waxaad arkayseen baarlamaankii ma shalay waxaad arkeen ay ka dhaceen oo maartay wada fadhigii iyo maartay isu imaashii ay adkaatay een isu imaashoodina inuu noqday horta habaarkii dadka ka soo baxay ummada islaamka habaarkeed meel aad dhicmaayo oo kuwa ay ku xamar isla wada joogo badankood majoritygooda ay isbariyaan noo imo marka dadku laba siyaalood bay horta nimankan baarlamaanka ay isugu imaan laayeen mid waa cabsi oo arinta hadda uu fahad ka sheekeeyay cabsidaas way jirtaa ummadana way og yihiin way la socdaan cabsidaas jirta maartay way la socdaan waa kamid baan leeyahay baarlamaanka cabsidaas inuu u soo fariisan laayahay waa kamid barnaamij shalay oo guddoomiyaha baarlamaanka la keenay dowladan maartay hadda xukuumadan maartay kusimaha ah barnaamij laba xubnood ay soo gudbisay xagga dastuurka ah waad arkayseen maartay hal ansixiya gacanta loo taagay in la lahaa in baarlamaanka asaga sharci dejintii asagaana sharciga ku tumanahay asaga shuruucdii dalka u degsaneed ku tumanahay waxa la rabaa inay sharcigaas ay maartay ay meel mariyaan bal waxa isu weydiisay ummada Soomaaliyeed nimankan shalay waxay ahaayeen mucaarad dawladda Soomaaliya mucaarad ku ahaayeen maanta dawladnimadu waa ayagii waxay shalay ku mucaaradi jireen shuruucda dawladdan ku tubata shuruucda jibisa shuruucda kuma dhaqanto maanta maxaa in kaga muuqda maxay sameynayaan waxay sameynayaan maxay waxay sameynayaan waxa weeyaan waa shuruucdi ay ku tubanayso waa waxaan sharci ahayn oo la rabo baarlamaanka in la korkeeno la baas mareeyo waxyaalaha oo madowe uu ka shaqeynayo guddoomiyaha baarlamaanka ee shacabka waa wax shuruucda islaam ka soo horjeeda dawladnimada xukuumad ku meel gaara oo muxuu ahaayay kusima ah oo inta xukuumadka laga soo magacaabayo kusima ah fulin male oo waxay hadda intay soo saarto ay maartay meel marin karto male shuruucda caalamiga maartay een maxay wax saxiix lama saxiixan karto qof xil haya xil kama qaadi karto qof aan xil hayn xil uma magacaabi karto waxaad arkaysaa markay inuu baarlamaanku uu dirqinaayo waxaan sharci ahayn oo shalay ka cabaadayeen inay ummada rabaan ayay ku inay ku dirqiyaan marhabaabintaas markaa waxay ku wadaan dadkii waxay shalay ayay ku dacwoon jireen maanta wadaan waad arkaysaa kursiga ii banee weeye mooyaana waxaan saxno iyo dawladnimada Soomaaliya horey ha u socoto inaan rabin ummadaan aan rabin waa u jeedaan ummada Soomaaliyeed maskaxdeeda waxa la rabaa dhinac il rababa in loo dhigto meeshii la rabo loo jeeyo qoladii rabto ay kaaga dhigto wixii sharci darada ay waday inay sharci kaaga dhigaan ay maartay dalka ku qariban ayagiina lagu dabagalay ay doonayaan marka guddoomiyaha baarlamaanka ee shalay aad maartay u cabtamaayay oo lahaa baarlamaanku waa inuu yimaada baarlamaanka ayuu ku fadhiyo sidii nolol doortay sidaan ma ahayn koow waxaan leenahay shaqada madobe marka ugu horeysa adigu is sax waa run hal mid uu ka dhawaajiyay in si khaldan lagu soo doortay ay ku soo baxeen waa sax laakiin adoo si khaldan lagu soo doortay baad iyo cadaalad sameyn kartaa haddii qof wanaagsan tahay haddii aad wanaagga wadanka iyo dhaqanshada dalka iyo diinta iyo dadka ay kugu jirto waa sameyn kartaa inaad wax wanaagsan aad ka tagto laakiin haddii aad weli ku taagan tahay inuu madaxweyne ku noqdo safiirka Imaaraadka aad rabti shuruucda safiirka Imaaraadku soo gudbiyay inaad annaga sharci nooga dhigto axmed madowe waana ka sheena waana ka sukeyna buugga xunka ee wadatidna waa lagu la yaqaanaa waana la akhriyaa waana lagu la socdaa marka ummada Soomaaliyeed dad hootul hamaga aan waxba kala arkeen aan waxba akhriyeen aan waxba arkeen haw arkidina nimanka siyaasiyiinta waxaad ka arkaysaa nin walba markuu mucaarad yahay ama muxaafid yahay waxa koobaad uu qabsado ummada shacabka Soomaaliyeed waxaan u soo jeedinayna waa hal qabsi wado bal u fiirsada
ninka soo siyaasi oo hadla wuxuu madax goosanaya waa shacabka wuxuuna dhageysanayn oo wax ka maqlayna waa shacabka wuxuuna doonayaa adiga inuu barnaamijyo ku soo jeediyo barnaamijyadu ku soo jeediyana aad ku qancado aad garab ku siisuuna doonayaa kowna asagaa wax kala daya asagiiba wuxuu ka soo horjeedaa dalkii inuu hagaago waxa ummaddu u soo jeedinaysa ee shuruucda ah in maartay lagu dhaqmana asagaa ka soo horjeeda waxaan leenahay baarlamaanku war kolley cuqubadii waa dadka waad qabtaane dib isu saxa oo dib maartay dadka duca uga dalba oo saa isugu timaadaan oo wax isula fahantaan waxa samaysaan wadooyinka wanaagsan ee dalka iyo dadka iyo diinta u wanaagsan ha lagu dhaqmo kolleyba inaad qaadanaysaan ilaahay qalbi quluubtiina ku hanuuniyaan leenahay taa iyada ah waa inii ducaynaynaa haddaad hore habaar nooga kasbateen annaga dalka iyo dadka iyo diintaana dhaqnaysa marka waa midda midda annaka aana marna aana ka seexanayn marka axmed madoobe sheekh aadan madoobe waxaan leenahay baarlamaanka garta aad u soo jeedinayso iyo la garanka aad u soo jeedinayso kow naftaada ka bilow marka ugu horreysa adigu isi sax waxaad baarlamaanka shalay hor keentay wax sharciya miyaa ma wax sharci daraaba xukuumadda soo gudbisay ma xukuumadku meel gaaro xukuumad kaleeta sugaysaa wax ma gudbin kartaa wax ma qaadi kartaa wax ma magacaabi kartaa hadda ninka muxuu ahaye ninka loo magacaabay muxuu ahaye sirdoonka waxaa magacaabay dowladdan ku meel gaarka xukuumadda ku meel gaarka baa magacaawday shuruuc ahaan ma u wanaagsana si aan arkaynan xasha sheekh madaxweynaha waddanku asna wuu aqbalay waxaad arkaysaa waddankii oo dhan waxay shalay ayay ku cabaadayeen inay maanta ku wadaan waxaad arkaysaa waddanka wuxuu go-aan ka gaaray iyo niman dembiilayaal oo maxkamadda ay ku xukuntay oo dembiilayaala inay maaragtay caleemasaarkiisi ay isla soo sharaxayeen oo maaragtay isku soo wuraayeen baad u jeedeen guddoomiyihii halkaa ka fiiri madaxweynihii halkaa ka fiiri waxa ay shalay noo sheegayeen weli ayagii baa ku taagan waxaan kala hadlaynay mayna qaadan marka waxaan leenahay madaxweynaha iyo labada guddoomiye oo aqalka sare iyo aqalka hoose horta isdhexgalkiinan annaka dan nooguma jirto qolo walba aqal bay leedahay aqalkeeda ha fariisato shuruucda inaad idinka laftigiina isku ilaalisaan baa loo baahan yahay waxaan arkaynay shalay inaad isla wada fadhideen muxuu ahaye aad u caawinayseen baarlamaanka idinka maqnaa waxaad rabtaan dalkii iyo dadkiiba inaad deen iyo aad ku sirtaan iyo wax aan jirin inaad sheegtaan aqalka sare idinka gudihiina inaad is-ilaalisaan aqalka hoose iyo aqalka sare inay shuruucda isku ilaaliyaan baa la rabaa waxa idinku ilaalin lahaydeen baad ku tumanaysaan waxa idinku aad ilaalin lahaydeen baad burburinaysaan waxa idinka laynka fiirsan lahaa baad idinku waxaad ku bilowdeen khalad marka waxaan leenahay aadan madoobe meesha uu wax ka bilaabay guddoomiyaha baarlamaanka waa khalad waxaan leenahay marka adigu dib isu akhri adigu horta bal isrumee adigu bal guddoomiye inaad tahay isrumee inaad dalka soomaaliya u shaqaynayso bal isrumee inaad ummadda soomaaliyeed shacabka aad ku fadhido kursigoodii oo guddoomiyaha shacabka lagu leeyahay aqalka shacabka lagu leeyahay bal horta adigu isrumee waxaad wax u soo gudbinaysana waa shacabkii